waxaan ku suganahay deegaanka macal khaliif haddaan kaaga warama deegaanka hadda misar wuxuu jiraa 35 kilomitir waxaa meeshaas ka dhacday dhacdo fool xun oo xag islaamnimo iyo xag bil aadan midna aan ku fiicnay 11 bishii bishii February maalintaas ayaa waxaa lagu dilay meeshaan oo maalintaas waxaa lagu dilay gabar uur leh oo xaamiraa oo 7 bilood ah iyadoo iyo hooyadeed iyo ilmaha ay dhashay oo arin iskala joogta ayaa waxaa u yimid niman qabiil ah nimankaas qabiilna way sheeganayaan waxayna sheeganayaan niyuna way sheeganayaan laakiin waxa weeye nimankaas wardhac weeye gabadhaan dilay ciidamada niyu booliska oo ka xandhaalay iyo dacdheer ku sugan bay ka soo baxeen nimankaas gabadhaasu arigeed ugu la joogta oo uur leh oo geed horti iska arsanaysa iyadoo iyo hooyadeed bay u yimaadeen islaantiina way dileen say ugu wadeen baad iyo liif iyo magaciisii gabadhii uurka lahayna waxay ku dhufteen shan xalbay ku dhufteen warsame arrintani maxay salka ku haysaa arrintan waxay ku haysaa salka waa dagaalo qabiil weeye oo isheeg oo qabaa'ilka wardhac iyo sacad gabadha dhimatay sacad weeye dadka dilana waa wardhac saasa ahaatee nimankaas wardhaceed oo halkaa ka imaanaya waxay ka soo baxayaan meesha la yidhaahdo dacdheer iyo ka xandhaale waxaa la yidhi soomaxeeroba madwaxle dabagaal areesaanaa qabiilo godkeedana ma tagaa la yidhi ciidamada nayugo halkaa jooga iyo kininka saab waxay sheeganayaan meeshaas ammaankeeda iyo magaciisigeeda dadka nuucaasa oo maalin kasta ka soo baxa oo qabiilka wardhaceeda oo salka ku haya oo shaatigaad gashan ayaa dadkaas mara saalaynaya 24 saac hadda ka hor islaamo 80 jir ay qabsadeen gabdhay qabsadeen caruur yaryar bay laayeen xoolihii bay laynayaan aqalkii bay kubahayaan geelii bay qalanahayaan waxayna leeyihin markay dadka u yimaadaan ciidamada nayuuganna oo qabeel iyo waxaana wardhac baanna waana iskugu jiraa shaatigaasaa dadkii lagu laynahayaa waana qabiilka wardhaceed oo maamulka kininka sanaad fatada kula jira dadku waana diriraa wayna heshiiyaan soomaalina 24 saac way diri kireen laakiin maanta meesha ay martiinahayaan oo dadkii marasta ay laynahayaan oo caruuriha ay laynahayaan oo dadkii shaybka ay laynahayaan oo xoolihii iyo jiiraankii ayoo lala dirnaayo magaciisanay nacfilila gobaya ay birbiraynahayaan oo xabada ay ku dhufanayaan waxaas baa ka dhacay meeshaas oo aan loo dulqaadan karin warsame soomaalinimo aan ku fiicnayn oo islaamnimo aan ku fiicnayn waxaan u sheegaynaa maamulka kininka sanaad inay arrintaas wax ka qabtaan warsame joogaan oo ammaanka ay ka sheeganayaan ayay ka soo baxayaan dadkiina ka laynaya warsame dhowaan khilaafadaalka etoobiya inay wax ka qabato ayaan iyadana u baahanna warsame dhowaan halkaasi waxaa soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug uu hogaaminayo xildhibaan maxamuud diini maxay arrintaasi ku soo kordhiyeen xildhibaan maxamuud diini wuu ka hadlay meydkaas uu ka hadlay dhacdadaas hoosha xun buu ka hadlay 24 saacna wuxuu yidhi dadka dhibaatada waa in laga joojiyaa intaasoo jeerood baan gogol dignuu yidhi oo aan nabi buu yidhi nabad iyo magaciis iyo goolahaan ku aan ku heshiino dhiiggana hala joojiyo dadka marastaana hala joojiyo waa ugu baaqa xildhibaanadoodii waa hurdaan intay soo tagaan kuwa hadda guddoomiyaha midka nabadka ah oo intuu tago buguxu tagayaa ciise ka xnaasoo ka qubaynaya baa deertan fiishoodii iyo magaciisgeedii lahaya odayaasha intay soo tagaan odhuuso mareeb ka soo tagaan bay meeshaas tagayaan marka ilaa hadda cidin kala soo xiriirtay dilkaasi ma jirtaa dadka maamulka kininka sanaad baana ka wakiila asagaana dhibaatadaas ku socotaa dhibaatada 24 saac ayay ku geysanayaan uma jeedaan inay ku dhacaysana moodi mahayaan annagu hadda marka dad islaam hadlanaya madihiin waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhibaatadaas ayagu inay bilaabeen wixii hadda ka dhacay inaanaa mas-uul ka ahayn horay inay dadka u dhibaateeyeen 24 saac ay ku laynahayaan maamul shaatigiis nimanka halkaa jooga oo kininka sanaad markii ay dhaqaaqaanna godkii ay jilahayaan aysan wax ka qabanayn sidaasaan u sheegaynaa warsame ilaa hadda wax oo qof mas-uul ka tirsan deegaanka dhabood oo idinla soo xariirin ma jiraan amaba kilink inay ku faraxsan yihiin baan qabaa dadka waxaa samaynaya saa dadkii sameeyey ba hadirtan baa la jooga odayaal kama hadlin